dagaalka shabaabka ka dhankaa inuu markii koobaad u tagay furimaha colaadu ay ka soconayso iyo gobaha ay dowladu goorsii horeysay ka faramorejisay kooxda shabaab odobada kale dawad ay ku maqli doontaan wararka wacaala hinaca dulasaada dunoha waxaa kamid a hay-adaha qaramada midoobay oo mar kale sheegay in dagaaladii dalka itoobiya dib u qarxi karaan iyo tuhunka ah in hay-adahani ay mar walba iyagu yihiin kuwa dagaalka abaabuda ama amaamudaha oo soo kordheeya bool markab oo dagaal oan cidiwadin oo lasoo buux dhaafiyey biyaha bariga dhexe iyo dagaalada laga baqayo in halkaas ay ka horinayaan wadamada qaarkood ggaawaa kami a muwaadiniinta afrikaanka ee qaarada geestida galbeed ku dhaqan oo u muuqda inay go-aansadeen inay yareeyaan saameynta safaaradaha shisheeyee reer galbeedku ay ku leeyihiin wadamadooda iyo weerar ay ku galeen safaaradda gumaystaha gamurey ee faransiiska oo wadamadaasi laf dhun gashay dhaqaalahooda ku ah shinaha iyo ruushka oo iyaguna ugu dambeyntii dhaqangeliyey heshii soo afjari doona gabiahaana loo arko inuu araxjab ku yahay awooda dhaqaale ee lacagta doolarka ay dunida ku maamusho dcr zakir nikna waxaa lagu casuumay inuu khudbadiineed ka jeediyo furitaanka ciyaaraha koobka aduun iyo reer galbeedka oo lagu eedeeyey labawajiilinimo inay ku hayaan wadanka yare qatar ee martigelinaya kulankaasqodobadaas ku kal d ku maqli doontaan wararka wcal dhinaca ulasaadunidao dhan waagaankagan caalamkao dhan abaatanki bishii nofembar waa aaaaaaawaa maalimaa oshan qiimaa leexada barnaamijgeeni maxaa xisale oo xiso gaarale baadisoo imabimararshirkadda amal group iyo adeegyada loo bugay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegya waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka ka faaideyso adeegyada amal grou

kuwaasoo lagu bedelay ciidanka booliska waaala sheegay in halkaas ciidnani lagu laayay warar ayheegragkubasa markii uhoreysay bambooyin gacanta ay ku gameen meelay ciidanku ay ku rursanaayeen oo ka tirsan saldhiga hawlwadaag kadibna bajaj inta lagasoo degay lagu dilay dhowr qof halka ay wararku sheegayn in dowladu qiratay in hal sarkaal oo nisa lagu dilay weerarada ay qaada al-shabaab qaraxya joogta iyo waliba ku dhufo ka dhaqaaq ayaalasheegy in laga manuucay warbaahinta magaalada muqdisho oo dhan gebi ahanba inay ka hadlaan amaay soo tabiyaan taas oo la sheegay inay daba socoto wax lagu sifeeyey markaasi caburin xoogan oo dowladdu ay sheegtay inay kusoo rogtay warbaahinta warbaahinta aya la sheege inaysan dhacdadan haddeerta aysan tebi karin qaarkood iyadoo sheegay ina taasi ugu wacan tahay kolkii dowladdu ay soo saartay amaro ah inaan gebi ahaanbala tebin waxa dhaca

بشي تنايو لحد دي سنة كيلوباتان بطلية يكو ايا شركة دا تور روحي كورو واقضي ان ترامب اي كم من نوعضي sii ahaanshihiisa xubin kamida dadka isticmaala barta twitter kadib markii lagu eedeeyey inuu garab siiyey dadkii weerarka ku qaaday january lixdeedi xarunti cabitaalka ee looga talayo baarlamaanka dalka maraykanka ilan musk oo ah madaxa guud ee shirkada twitter ee dhawaan iibsaday sidoo kalena a hantiilaha shirkada loo yaqaano tesla ayaa sheegay in uu goorsii wareysi codeyn galiyey arintan dadku way hadleen ayuu yii trump waa lasoo celin oo waa loosoo celina ayuu bogcadiisi ku lahaa waxaana uu sheegay inay taasi tahay waxa ugu yeedhay in dad badan ay horey ugu mahmaaha jireen ayuu ii codka dadku waa codka ebe oo kale oo uu ka wado markaasi in ay dadku ay had u yihiin ama ay mahraati oga yihiin ilahy aladwaxaan isheegaada isagoo soo xiganaya kitaabka bibaleka ay ku qoran tahay hadal markaasi noocaas oo kal dhanka kale waxa uu sheegay inuu sii wado gebi ahaanba inuu taageerada dadka ay u muujinayan trump inssg wabaka huseylakisaga wa ka hosey inuu tixgeliyo ayuu yi codayntu meesha ubadatay boqolkiiba conton inka badan ay u coday boqolkiiba conton iyo ko dhibic sideed ayaau codeeyey oo yii halasoo celiyo halka usheegay in boqolkiiba afartan iyo se dhibic labana ay kasoo horjeysteen

macaanka ama sankorta qeybtiisa koobaad ee nooca loo yaqaano sankaroowiga qeybta koobaad dawadan oo lagu magacaabo teblusmam ayaa la sheegay inay wax weyn ka tari doonto ayaa la caabinta xanunka dawadan ayaa waaa lagu magacaabaa telaisimob waxaana la sheegay ina noqon doont midwaxtar weyn ka geysata ayalsidi looga hortegi laaa loona yare laaa in xanuunka sanaroga dadka qaara qab su bedesho nooca kooaad oo al dhbato aaau xoogan a ku hayo biaada waegi dawada ay dib wga tari doonto iny dib ushaqeyn kusoo biso habka difaac e jirka si ay u joojiyo ayaa la weerarada khaldan gurican uga imna la yidhi unugyada dheefshiidka ee soo saara maadada loo yaqaano macaanka sidoo kalena afga qaadaad lagu yaqaano insilint waxay sheegeen in khabaradu inay tani wax weyn ay ka tari doonto dad badan oo maraykanka ku dhaqan oo malaayiin gaarhaya oo xanuunka dhucsa koobaad qaba tallaabadan ayaa lagu tilmaamay inay noqon doonto tii koobaad ee lagu hor istaagayo xanuunka macaanka oo dadka kusoo badanaya maraykanka waxay sheegeen inay rajeynayain waddamo kale oo dunida ku yaala iyaguna ay aqbalaan isticmaalka dawadan noucyada sokorta qeybteeda koobaad ayaa la sheegay inay dhibaato aada xoogan u geysato beeryarada taasoo markaasi ka joojisaa soo saarista maadada insuliinta gaar ahaanna marka la sheegay inay u baahan yihiin dadku gaar ahaan glucoska oo iyagu raaca ama ay ka dhigato baa layihi hooy qeybta markaasi jirka dad badan ayaa dhaw jir waxay sheegeen in aan si dhabar loo rumaysnayn waxa qofka macaaminka qeybta koobaad u keena taasoo dhibaato aada u xoogan ku keenta qofka caafimaadka laakiin waxaa la sheegay indad badan ay aaminsan yihin inay tani ka timaado arrimo dhinaca dhexal hidaha ku salaysan iyo weliba waxay sheegeen in arimo kale oo noqon karta qofka inuu jiro infection ama wax loo yaqaano caabuq oo jirkiisa ku jiray

ecaalamka iyo dunida oo dhan ka imaanaya ee haatana fiiri boqol kamidah ayaa la maraakiib aan cidwadin oo nooca dagaalka ayaa lagu yaaciyey laguna figaaxiyey baa layiih bilowga sanadka cusub sida uu sheegayo taliska dhexe ciidanka militariga ee dalka mareykan u s central commend waxaana sheega in maraakiibtan dagaalka ee faraha badan ean cidiwadin ay noqon doonaan kuwa ka hortaga dhaqdhaqaaqa foosha xun ee iraan halkaasi ka wado kadib markii la sheegay in maraakiibta dadku saarnaa ee wadamada carabta ee ayagu goorsii horeysay sheegay inay ka hortagayaan dhaqhaqaaqe iiraan ay tahli waayeen ama ay ku dhici waayeen inay footageliyaan

sidaas waxaa ku dhawaaay jonal michael krela oo isaga ka hadlayey shir ka dhacay magaalada mrama kaasoo loo yaqaano de mrama tyrerock oo looga hadlayay ammaanka halkaaso ay joogeen wadamada maraykanka israiil baxrein iyo saraakiil kale ookkala socda wadamada carabeed ee gacasaarka militariale maraykanka arintan ay ku sheegay inay noqon doonto markii ugu horreysay tallaabo lagaga hortagayo haliso kasoo jijileh dhinacaas balse dad badan ayaa ku tilmaamay in tani soo dadejiaso in iran iyaua kaas u dirto diyaaradaheeda dronka kuwaasaa ku kasbanaadaan ina burburiyaan maraakiibta mark ka shakiyaan dabeedna laga in iskahorimaad iyo dagaal weyn halkaaska dhaco dad badanayaa amisa aditaas dacdo ina noqon karto aada u xoogan oo aan laga soo kabanhaatanna aan fiirino dalka berwe magaaladiisa caasimada e e limana waxaa isku dhacay diyaarad iyo gaari

تضوادي في دنيو مركي وهاي الوقت تجاه سيني دوشو.